حكومة الصومالي لان ايا غرغار لوغا هورتيغ ايو حانون كشبان بيوت كوحاي غارسي ساي غوبالكا تغرير سيدو كوسا ورام ايو وريهن شافعي محمد إبراهيم وفتيغان او هقامين ايا قدوميا حزبيغ خلميه اسلامر كان اي قيب كاهايين وسيرا كترسل حكومة الصومالي لان ايا كرمير كوسميه ميلها وسامين تاكور رابي حانون كشبان بيوت كو وحينا بوغدين جيل كوين اي مغالا دبرعون اسبتال كوين ايا دوكسيغ براشاد عافيمات كا او سلدك او نغطي دادكو سور تشبان بيوت كو وفتيغني ايا دووين ايا لعقو كارسيي اسبتال كوين اي مغالا دبرعو تاسيو اللوغو تلقلي سمتا بيحينتا دادكو سور تيعودر كشبان بيوت كو وحانا يوغو هرين بوغدين جيل كوين اي مغالا دبرعو ايغونا اندو هودكو سوار كي حالة داسي سيداي تاي ايغونا سيدو كلا سو كرميري اسما جيل كاسيو سعودا وحانا وربيحين كدقيستين تليها عيدن كاس لوبتا سومالي لان سمسم عبدي آذن وسيرة دمالية دا سومالي لانو هل كاسي كهذا شي ايا شكتي اني جيل كان حكومة دا دمائي سيد دونتا سيداو قد اخصاها بدن لعقت مركو سومالي لان با لو قلي جيل كالعقتي سا العقتي با دي سعر بر با دعاي مركاي مكال العقتي وحي لادن إلا و دولار كو العقتي نون نقطي انتي اي اسو دواتو مقادن اينو لكيسي وحن كو يشيني امك ان شاء الله انا نوانوكو دولو بفرادي نون سومالي لان تلاحرنو sida ugu dhaqsaha badan ee booliisu deynay maadaama uu dollarkii ay ka warwareen in lacagtii iska dhinto intaas ka dib waxay waftigani booqdeen dugsiga barashada caafimaadka iyo isbitaalka weyn ee magaalada Burco waxaana lagu wareejiyay gaari dawooyina iyo lacag dhan 70 kun oo xisbiga kulmiye ugu tala galay inay kaga qayb qaataan gurmadka loogu jiro dabarjalista cudurka shubbiyoodka wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi wasiirka arrimaha dibadda Saad Cali Shire iyo wasiirka caafimaadka oo goobtaasi dawooyinka lagu wareejinay ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa qarankan ka go'ay oo inaga baxay cidna ma qarin karto nafa aan inaga go'ayna waa dambi hadii dhimasho lagu xukumo oo aan Ilaahay ku xukumin subxaanahu wa ta'ala waa bogaadin inaa xisbiga kulmiye qaranka uu ku wareejay wasaaradda caafimaadka lacagta waxaa lagu isticmaali doonaa gunooyinka hawlwadeenada shaqeynaya iyo habeen iyo maalin gurmanaya iyo shidaalada ayaa loo adeegsanayaa laba bilood barjidkood bay soo gudbiyeen kharashkaas ayaa ka daboolaya bil muxuu ahaayey hawshan lagu xakameeyo waa ku bogaadinaynaa guddoomiyaha iyo xisbiga kulmiye waxa kale oo aan halkan kaga wareejinaynaa muxuu ahaayey wasaaradda caafimaadka iyo isduwaha caafimaadka gobolka wasiirkiina inala joogo 270 kartoon oo dawo iyo qalab ka kooban oo gaariga dhabarkayga taagan waan xukuumad ahaan gobolkan u keenay si xaaladan ay gurmadka uga qayb noqoto ayaanu iyadana ku wareejinaynaa cudurkan waxaa laga qaadaa waxaanu ku fidaa nadaafad xumo halkaasuu ka bilowdaa runtii sidii loo maarayn lahaa loo soo afjari lahaa aynu uga takhallusi lahayn waxaa runtii ay ku xidhan tahay qofka iyo qoyska iyo ganacsatada marka door weyn waxa ku leh daaweynta arrinkan iyo shaafjaristiisa waa shakhsiga weyn haddii mataqaana nadaafadda lagu dadaalo ta qofka ta guriga ta bii'adda wax badan baa runtii ay arrinkaas ka qabanayaa sidoo kale ganacsada kuwa khudradda iibiya kuwa hilibka iibiya kuwa cuntada iibiya iyaga laftigooda door weyn bay ku leeyihiin haddii meesha wax ku iibinaya nadaafadeeda ay ka shaqeeyaan iyo waxay iibinayaanba iyada laftigooda door weyn buu ka qaadanayaa sida gurmadkii ay wadeen waftiga xukuumadda iyo xisbiga xukuumadda waxaanu ka gudoonay daawo aad u tiro badan oo tayala oo way ka badantay 60-270 kartoon waa daawo aad u tiro badan waxaa kaloo noo soo socda dawo iyaduna aad u tiro badan oo xukuumaddu ay dalabtay oo yaro dhaqsan ugu iman doonta insha allah tiir ilaa qeyrta cas ilaa 6,000 oo tiro baa yaro noo soo socota mid badan baa noo taalla waxaan ka gudoonay guddoomiyaha xisbiga kulmiye lacag dhan 70,000 oo dollar oo ay soo ururiyeen taageerayaasha xisbiga kulmiye ee ku nool qaaradaha adduunka lacagtaas sida wasiirka madaxtooyadu sheegay waxaanu ku isticmaali doonaa kharashyaadka shidaalka iyo gunooyinka hawsa la wado aad iyo aad baan guddoomiye ku salaamaynaa kuuguna mahad celinaynaa guddoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ku baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro dabarjalista cudurka shubanbiyoodka halkan anagu xisbi ahaan tawrub aanu keena halkan qaaraan ay soo ururiyeen dadka kulmiye ka mid ah iyo taageerayaasheeda oo shanta qaaradood ba ka kooban iyo gudahaba ashkhaas leh
شركات له لعل يسوي ريان بروس داركن ولو تاجر يين أقول كلو بتشرو شو بيوت خلوط قال ما يصير كم روح كوا كلا قبل هذا ساسا نقول دارينا أرين تان كهذا الكيد يو حلا قبنا أيو يهاب كلو قبنا أيو الله دوا فريستا تكاكيت إيو وزير دع أحمد قول بنلو دوا شو جن هذا نحس بجنا هاي قرضا معارض كايش كنا جوا وسكتنا ركوا أر ونصافر مذحوينها قرن وهذا يحس بجنا هلا هو بيو أنت على نعناء نو أنا بدي نسوي نو مركوا دارينا واهر قرن تولس كوف في قم ماها توح لقى ضيا ماها توح لقى ريا ماها وينو من نمو يقرن كانوا ساسة يضيال كان جروب كانوا بروي كانوا وير سرة إن تقدر ولو كسيتنا كل بتوه قف لوك شيء إلى إن واحد من نقول لك كرفور من لحد نحرينا مدنو نكاهرينا دخاتير سنة وتبقينا وركنوا بيروح شافعي محمد إبراهيم تلفشك عالمي جاي شمالي كيبل مجال هذا برع حرمت الجبل كاتوغر.